اعلان جمهورية الصومال الفيدرالية. سلام. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. It is a great honor and privilege. مالي ونكسن مدنيال يمرغوين وحاشرف وينيا هينان شوغا مقالة قاهرة سيان مدحوين عبد الفتاح السيسي وقوض هذا النو رومرين تحرير كان لبضى الدل إيا لبضى الشعب إيا ولا لها إيا صوماليا إيا مصر وحنو مهد علينا يا مدحوينها إيا شعب كمصر او سيهر سراه اينو سو دوويي انيغا ايا وفديغيغا رونو هانتي صوماليا وحا اي مصر او تهي صاحيب ايا قرب والالنما او فعوين كنا سمتان تاريخ دا تاسي او عربنا اينو كو حقيقينو مستقبل مديسان او كل سن هرومار برواقو اس احترام ايا فا ايدا قود او لبادين علا انتي اينو كو قودة جيرني وادا هادالة ديني مهيم كاها اي مانتي وحا اان حسني او اينو كسو قود بيني aragtida naxoogan ee dawladda Soomaaliya ee ku aadan in dawladda Masar ay kala shaqeyso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jabinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Cabdul Fattah al-Sisi taageerada degdegga ah ee aan labanlabaynta lahayn ee dawladdiisu ku cambaareysay isku daygii Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xoogan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waqtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeena caalamiga ah kuwaasi oo si wada jira u adkeeyay إن إتوبيا يكو قصبان تهينا يوهو قاسنتو شرعية دا عالميقة آه أينا إحترام تمدح بناني دا دوليد إيام مدني مدى جمهورية دا صوماليا بدا عاس واقايب أساسية أو كم دا قناعسيقة عالميقة آه أمنيقة إيا فرصداها حدا إيا مستقبلكا صوماليا وحا شرفو آه إنا إلا دا هاي سامي وين أو كم دا بدا عاس منا أقبل إيسو إن تاكا كم دا دولكان أي قبصة تدولد كالي سيدا إتوبيا أو كالي سيكستبا ها هاتي wadamada mas'uulka ka ah badacas ee leh qeyraadka ku jira sida dalkeena Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii aan baqaadno natiijada ka soo baxda wadahadaladeenii wanaagsanaa ee maantay. مهد سند مدن مدح وينه.